ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادئا وانتهى، ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة خير خلق الله بادئا وانتهى، ما هم بأمة أحمد لا والذي فطر السماء، ما هم بأمة ما هم بأمة سيدي حاشا فليس الأكفياء، ما هم بأمة من على الأفلاك قد ركز اللواء، من حطم الأصنام، من أرسى العدالة والإخاء، من أسمع الدنيا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. الله سبحانه وتعالى وحمودي سنين إنو إيمانك ونغسوه إيا منهجك توصا إيا صحيحة كلمة العوة وهي كساب سناند وتابدين الله سبحانه وتعالى وإلما قعب حضي شيعه إسقبت سيا لبدا انقضب كلمة ذني هل كنا قيدوا وحوية هاي نمك الشيعة اللي إله ذو عموما ضدك مارك الله قيبي قال يا مسلم مسلمين تلقوا تريو حدنا مذهب كوذو إيا منهج كوذو وإيا هاي مد آذو خلدن حدنا نأذ مدو إنا يكسي فافيان عالم الإسلامي خاصة أمد الصوماليات أي كسي فافيان أي وحان شعلا هاي إنا سؤالك ويديو أن تعلها إنا ولي بهلو جوابتو ده وحن كان رجينا يا قفكستو أو شيعي أو صومالي أو كلمة دقيستو إنا سيدقن أو تأني أي كجرتو إنا أطلوح ذا وركة كدبنا أدوسو عليسو جوابتك وهبون الله وحن كان قبري سبحانه إنو حقا إيا طريق إيا منهج كتوصن وإلهي كوسود وسبحانه جل وعلا عاوة سؤال بضا كما قالوا كلمة كوبا بارربا إنا كسو كوبا بإذن الله سبحانه وتعالى وركيغا أغاما هذي دورو شيعا محيطهي غوربا أي صوبحين غوربو منهج كوضو آس آسمي محيكا دويهن أهل السنة والجماعة مواضيع ذا بضان هدا مسيح قليو لكن سيدا آن أبيحيي هل كل لقي عوانك وحوية هاي شيعو إسقبتسية لبقضب إسقبتسية وحنو قد اللينا لبقضب إسقبتسية بإذن الله سبحانه وتعالى وسؤالك وجها أولا دولا يأيني جوابه هلان سؤال شكوبات وحيكو سابسنت هاي زواج يقوه سيدا أنه أبنهي نمك الشيعة الليلة أما الرافضة الليلة وحي آمين سيهين ومعتقد كوضا مهيم كأكمدة خليف كصدحات خليف كأفراد بانوشي خلفاء مسلمين تاني كوا أبوه فضي بضان أبو بكر يا عمر يا عثمان يا علي هذا ما خليف كأفراد علي بن أبي طالب ليلة رضي الله تعالى عنه وحي آمن سيه إنه معصوم يهي قف إيا دنبنا من نأينا كدعين تاسي واقضب أركتدى الشيعة أيان عبرية أيقنا ويؤجيهن أرنتا أيضا حدنا وحان أركينا أو أيقنا أي قريان ويؤجيهن ويكتبت كتبت الله إيا مدى مسلمين تبا أي كتالا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وأرضاه إنو أقوريي قبدي سليل هذا أم كرثوم أولي با إسكو آبائي إسكو هوي أي أهايين لبدا ويل أي حسن أي حسين قبدا سو أي لشي قبدا نبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم أي أهل فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم هذا قبدا أم كرثوم ليل هذا أي علي بن أبي طالب أوردري وحو أقوريي عمر بن الخطاب سيدة التاريخ ذا معروف كوه رضي الله تعالى عنه هذا ما انت هذا فهمتي
aragtida shiicadu inuu cali ibn abi taalib khaliifka afraad ee muslimiinta inuu macsuum yahay dembi iyo gafna uusan ka dhicin markaan kuu soo sheegay inay ayagaba kutubtoodu ku taallo cali ibn abi taalib inuu u guuriyey gabadhiisa ummu kalthuum radi allahu tacaala canha oo gabadhi nabi maxamed ilaah sal alay slam faatuma ahayd inuu u guuriyey cumar ibn alkhaaab haddaad arrintaa ogaatay su-aasha da-da weyn waxay tahay su-aasha soo socota awalan labada su-aaloodan ku weydiinayo midka aad ku jawaabtaba midda kale way ka kharaadhahay geedka dacarta la yidhaahdo ee kharaarka badan mid walba midda kale way ka kharaadhahay laakiin haddana iyadoo se u kharaadh inaad aqbasha lagaa doonayaa hase yeeshee jawaab saxiix oo weliba geesinimo leh inaad u hesho su-aasha koowaad warkayaana kugu dheeraynine waxaanu soo qarinay cali ibn abi taalib anna cali ibn abi taalib radia allahu tacaala canhu inaad dhahdo macsuum ma aha taa inaad qirto su-aasha koowaad inaad dhahdo cali ibn abi taalib macsuum ma aha waa bashar waana bini aadam waa khaldami karaa inaad saas dhahdaan maxaa yeelay gabadhiisa ayaa wuxuu u guuriyey maxay nin gaala bayna qawseyn markaan lahay nin gaala aragtida shiicada cumar agtooda gaal buu ka yahay bal sanam buu ka yahay haddaba cumar bin khataab oo sanam agtooda ka ah oo kaafira ayaa gabadhii wuxuu guursaday cali bin abi taalib oo macsuum ah oo aan dembi ka dhicin shiicada agtooda haddaad arrinkaa qarirtaan oo aad saas dhahdaan oo dhahdaan cali bin abi taalib macsuum ma aha saa daraaddeed dembi baa ka dhici kara inuu ka dhacayna waxaad ku garanaysaa nin gaalu u guuriyey sidaa haddii aad dhahdaan waxaad buriseen oo aad salka ka rujiseen caqiidadiinnii iyo mabaadi'diinnii iyo madhabkiinnii iyo manhajkiinnii aad ku socoteen oo ahaa a'immadu uu kow cali ka yahay radi allahu tacaala canhu inuu macsuum yahay ayaad buriseen taa haddaad aqbashaan taasi marka waa masale kharaadhagtiinna inayse ilaahay idiin macaaneeyaan rajaynayaa subxaana wa tacaala su-aasha labaad oo tii kale ka kharaadh inaad dhahdaan cumar waa muslim oo aad ka soo laabataan cumar sanam ma aha gaala ma aha ee waa muslim inuu muslim yahay darteed ayaa cali ibna abi taalibna wuxuu raalli ooga noqday inuu gabadhiisa u guuriyo sodog inuu la noqdo labadaa midka aad dhahdaanba takale waa ka kharaadhe haddaad dhahdaan cumar waa muslim waana midda saxda ah cali ibna abi taalib baana u guuriyey gabadhiisa waana midda saxda ah waxaan leenahay fa ahlan wa sahlan wa marxaban bihada almuctaqad asaxiix ku soo dhowaada markaa waxba nooma dhexeeyo haddii aad midka kalese ku jawaabtaan waxaan rabnaa inaad u heshaan sideed isu waafajin kartaan caliyu bin abi taalib waa macsuum dembina kama dhaco gabadhiisana gaal buu u guuriyey taasi waa idinka doonaynaa waana su-aasha koowaad su-aasha labaad waxay ku saabsan tahay khilaafada iyo madaxnimada muslimiinta soo martay bay ku saabsan tahay shiicadu waxaan ognahay muctaqadkoodu inuu ka mid yahay iyo caqiidadooda iyo waxay aaminsan yihiin anna abaa bakrin wa cumara labada saxaabi ee jaliilka ah agtooda inay gaalo ka yihiin hadda waataan soo qarinay abuubakr baan saddan kusoo darnay anna abaa bakrin wa cumara radia allahu canhumaa kaanaa kaafirayn waxay leeyihiin labadaa nin waa gaal bay leeyihiin marka xagga u dhig muctaqadka ahlishiicada markaanu ka hadlayno labadaa saxaabi agtooda wuxuu ka yahay waxay ka yihiin gaalo intaa meel aan isla dhigno hase yeeshee haddana waxaanu arkaynaa cali ibn abi taalib radia allahu tacaala canhu oo khaliifka afraad ee muslimiinta oo shiicada agtooda macsuum ka ah
oo aan marnaba dembi ka dhicin inuu ku raalli noqday labada imaam oo Abu Bakar iyo Cumar khilaafadoodii iyo madaxnimadoodii bal wuu la mubaayacoodoo gacantuu geliyey mid markii uu dhintay waa Abu Bakar ayuu haddana Cumar la mubaayacooday dagaalna kuma qaadin oo kuma bixin arrinkaasi nimanka la yidhaahdo shiicada shiicoy waxay idinku laasiminaysaa inaad laba jawaabood mid uu dhahdaan mid walbana ka kale way ka khanaadhe inaad dhahdaan Cali radiyallahu tacaala canhu macsuum ma aha maxaa yeelay wuxuu la mubaayacooday weliba uu ku raalli noqday inay madax u noqdaan laba nin oo gaalo ah oo weliba xadgudubka macruuf ku ah arrintaas iyada ana waxay dhaawacaysaa qofka cismada leh ama aan dembi ka dhicin madhabkiisa ayay dhaawacaysaa inaad saas dhahdaan oo aad dhahdaan macsuum ma aha maxaa yeelay gaalo ayuu la mubaayacooday inaad saas dhahdaan sidaa haddaad dhahdaanna a'immadiinna oo dhan oo sheegateen inay macsuum yihiin kulligood waddadaasay marayaan hal nin oo macsuum ana kuma jiro idan taasna madhabkiinnii iyo muctaqadkiinnina sidoo kale salka ayaad u rujiseen ama inaad dhahdaan anna ficlahu huwa caynu sawaab cali bin abi taalib wuxuu sameeyey waa sidii loo baahnaa limaada lianna abu bakar wa cumar waxay ahaayeen laba khaliif oo mu'miniina iimaankoodana ka run sheegay cadlina ku tilmaaman oo ku sifaysan ayay ahaayeen laakiin idinka oo shiica ah ayaa waxaad khilaafteen iimaamkiinnii oo haddaad dhahdaan abu cumar cali bin abi taalib wuxuu la mubaayacooday ee Abu Bakar iyo Cumar oo laba gaal bay ahaayeen saa daraaddeed asagana radiyallahu tacaala canhumaa ayuu lahaa idinkuna waad khilaafteenoo waad gaalaysiiseen oo waad lacnadeen Abu Bakar iyo Cumar radiyallahu tacaala canhumaa waardaahumaa mana aydan ku raalli noqonin inay khilaafada xaq oga lahaayeen caliyu bin abi taalib radiyallahu tacaala canhu idan arrinkiinu waa labo إما أن نسلك سبيل أبي الحسن رضي الله تعالى عنه وأرضاه إنا نرى عنه وذي علي بن أبي طالب أو أهيت إنو آمين سنة لبدا سحابي إني خلافة حق أغلهايين أو وليبا أو لم بايع أدور رالي كل نغضي أو وليبا مد مركو تيكيك أو لم بايع أدور إنا وددا آن نقام وهذا علي بن أبي طالب جعل لهي وإما أن نسلك سبيل شيعة العاصين كوى عاصيي أديدي وضلوا إلى الرعنو لبدا كلا دورتا صومالي دان عصبه شيعة كو قرعضي أن قرنين شيعة مذهب كيدا إيا منهج كيدا إيا ميشا لقى الدوليو أن كو قدر مركا متكلا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وإسلا قضب كيئة haddii uu ogaa inuu yahay khaliif ilaahay xaggiisa laga soo caleema saaray oo markii waxyigaba ku soo degayay nebi maxamed ugu soo dejinayayba uu asagu xaqa u lahaa oo jibriil uu il duufay oo uu khaldamay oo meeshii cali ibn abi taalib looga dhiibi lahaa rasuulnimada haddii nebi maxamed loo dhiibay sallallahu calayhi wasallam haddiiba uu saas ahaa oo saa u ogaa cali bin abi taalib alla agtiisa mid laga soo caleema saaray oo macsuum ah oo weliba mansuus ah oo nusuusi ku socoto ay caddaynaysa hadduu saa u ogaa falimaada baayaca abaa bakrin wa cumar wa cusmaan muxuu oola mubaayacooday khilaafadoodina ugu raalli noqday saddexdaa khaliif ee sheegay وأبو بكر وعمر وعثمان رضي الله تعالى عنه سؤال جوابا أرمنا وهو سؤال وين
aan idinku daray haddii aad iigu soo jawaabtaan arintaasi innahu kaana caajizan arintaasi muuse awoodi karin inuu diido haddaad iigu soo jawaabtaan annagana waxaad leenahay ninka caajiska ah ooma suubadaba inuu imaam noqdo caajislowgu aan waxba qaban karin maba u suubadaba inuu imaam noqdo imaam waxaa loogu talagalay nin awood leh oo shaqadaa qaban kara haddaadse ku jawaabtaan wuu awooday laakiin muuse samaynin fa haadihi khiyaana tani iyadana waa khiyaano qof khaa'in ana imaam lagama dhigo raciyada iyo ciduu mas-uulka inuu ka noqdo la doonayana laguma aamino waxashaahu min kulli min dalika kulli cumar cali bn abi aalibna waxaasoo dhan ilaahay waa ka fogeeyey subxaana wa tacaala laakiin idinkan maanta idinla niqaashaynaa taasna waxaan u doonaynaa jawaabna qancisa hadduuba ilaahay agtiisa cali bn abi aalib laga soo caleema saaray oo nusuus aad haysaan caddaynaysa falimaada baayaca abaa bakrin wa cumara wa cuhmaan taasna jawaab ayaan u doonaynaa waa masalada khilaafada su-aasha saddexaad waa asmaau lawlaad caruurta magacyadooda sidii aanu ognahay cali bnu abi aalib radi allahu tacaala canhu wa ardaah markii ay faatima binti muxammadin sala allahu calayhi wasalam ay ka geeriyootay kadib dumar badan oo kala duwan ayuu guursaday caruur fara badan oo gabdho iyo wiilal layna u dhaleen waxaa ka mid a caruurta loo dhalay cabbaas ibni cali bni abi aalib waxaa ka mid a cabdullaahi ibni cali bni abi aalib waxaa ka mid a cuhmaan ibni cali bni abi aalib bayna qowsayn cuhmaan waxaa kaloo ka mid a abuubakar ibnu cali bni abi aalib waxaa kaloo ka mid a cumar ibnu cali bni abi aalib su-aasha aan soo gaabiyo su-aasha aan kaa doonayo ninkan shiicanimada ku qanacsanow abuubakar iyo cumarna lacnadayo waxaan rabaa su-aasha waxay tahay aabbo ilmihiisa aad u jecel ma dhici kartaa inuu ku magacaabo oo magac oga dhigo biacda acdaa'ihi acdaadiisa kuwa ugu daran ma kula tahay inuu magacooda u bixinaya ka waran ninkaasi magaca u bixinaya hadduu yahay caliyu bni abi aalib radi allahu tacaala canh sidee bay ku dhacday caliyu bni abi aalib inuu caruurtiisa magacyadooda uu ka dhigo acda malxalilaika biacda acdaai acdaadiisa midka ugu daran nin caaqil ah oo waxgaradase ilmihii uu adduunka ugu jeclaa ma kula tahay qofku adduunka ugu necbaa inuu ku magacaabayo waxaase la yaabi doontaa markaan ku dhaho caliyu bni abi aalib wuxuu ahaa awala qurashiyin nin quraysheed ninkii ugu horreeyey oo ilmo uu dhalo ku magacaabay abuubakar iyo cumar iyo cuhmaan su-aashaasna jawaab baan u doonaynaa say isu waafajinaysaa soo jacayl uu cali bni abi aalib jeclaa ma aha a'imadaa saddexdaa ee asaga ka horreysay haddaad dhado muusan jeclayn jawaab baad inaad u keentaan kaa doonayaa qodobka afraad oo aan ku gebagabaynayo ku khatimayo xalaqadan qaybteeda koowaad waa dadka axaadiidta idiin soo raray ee yidhi nabigan axaadiid ka soo raraynaa ee muxadisiinta agtiinna ka ah ninka la yidhaahdo kitaabka leh alkaafi ee idinka idiina bukhaariga ahli sunnada oo kale idiina ee ninka la yidhahdo kulayni uu leeyahay ayaa wuxuu tilmaamay asmaa alrijaali aladiina naqaluu lishiicati axaadiisa rasuuli sala allahu calayhi wasalam ragga shiicada u soo raray axaadiisa nabi muxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam meesha annaga bukhaari iyo muslim ay abu daawud iyo tirmidi ay axaadiisa nabiga noo soo naqliyaan ama ay noo soo raraan oo kale sidoo kale wuxuu sheegay ninka la yidhaha alkulayni fi kitaabihi alkaafi aalu beytka aqwaashooda dadkii soo raray ayuu sidoo kale uu tilmaamay
أنا ذي شيء مرك رجع مقعيد هذا قيبة كمدة وحاكمدة نكل إلى المفضل ابن عمر وحاكلو كمدة أحمد ابن عمر الحلبي وحاكلو كمدة عمر ابن أبان وحاكلو كمدة عمر ابن عبد العزيز وحاكمدة إبراهيم ابن عمر وحاكمدة عمر ابن حنظلة وحاكمدة موسى ابن عمر وحاكمدة العباس ابن عمر سؤال وحيته كل انت صار شيء جمعنا يا قرنا شيء اسكو يعني شيء ولا جمعنا يا اما الراوي هالنقضة اما ابي هالنقضة اما شيخ هالنقضة ما هو الجامع في هذه الاسماء بين هذه الاسماء ما قاعد وحا كل مين هو اسم عمر ما عمر ليلى هذا دمان وذا كل مي اما الراوي هالنقضة اما الراوي ابي اما شيخ كورنا يا مرك هالنقضة سؤال شو حي تاي نمن كان محدثين تاء اي محل يعني كليل هذو الكليبي وكسو الرري وكتاب كيس الكافي يجيبكو اعتماد يسان احاديث اذي صور رريا اخبار تقالوا بيت كذين صور رريا محاي اللوغم مقا عابي مقا عيضوضو اي وضع عمر ايهين سؤال شانا وحان روا ان لقى جوابه وإلا وعمر بن الخطاب رضي الله عنه منزل ذا هي الدرجة الأولى هي وهي إلهي وحن كبر يا سبحانه وتعالى سؤالها سيقع أن إذن ويديني إنه إذن كوانونيو سدقا وعقل يا عقلاني له فكر يا مصلح دير له دب النقشية بارد له ويديني يقول هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين كتاقا البحث كس يعني حق الرادين تيسا كس ليسا هي بدبادة آخر إلا ذو إكتام برجينا يا بذن الله سبحانه وتعالى انت أنو كغاكل ما إنو حلقة المدكة مدة كعكتة وحانكو ختمة يا دعاء أنكو باللامي عمر بن الخطاب أصل كيدو لها اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله.